رئيس الوزراء الصومالي حسن علي خير يا مجال هذا الدوس مراب كل ما سفير هذا الدولة صاحب كلا الصومالية السلطة دي هي مجال هذا مقدشو يا وكيل هذا هذا عالم مجاه وما أنت مجال هذا سوق غاري كل كان يا أنت سبدان لوجا هلي تدالك رئيس الوزراء هرموت كي هي لوجود سايق المدب oo ka qayb qaata horumarka horumarinta dalka iyo kogugaarida himilooyinka umada Soomaaliyeed mas'uuliyiinta kulanka ka qayb galay ayaa ra'iisul wasaaraha ku bogaadiyay dadaalkiisa dhismaha hay'adaha galmudug qaranka ciidamada deegaanka iyo soo diyaarinta xoreynta deegaanada argagixisada ugu sugan tahay galmudug kulanka waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan xukuumadda ay ka mid yihiin wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga gudaha iyo sidoo kale madaxa fulinta dowlad goboleedka galmudug ra'iisul wasaaraha oo mas-uuliyiinta kulanka uu la qaatay uga warbixiyey heerarka kala duwan ee uu soo mareen dadaalada lagu dhisayo galmudug ayaa ka codsaday inay laba jibaaraan taageerida iyo isu garab istaaga soomaaliya si guul wax ka ool ah looga gaaro dhismaha hay-adaha dowladeed ee galmudug mas-uuliyiinta beesha caalamka ee ra'iisul wasaaraha kulanka la qaatay waxaa ka mid ahaa wakiilka qaramada midooda afrika iyo safiirada midooda yurub qatar turkiya etoobiya talyaani norway iyo kenya ra'iisul wasaaraha xasan cali khayr iyo waftiga hogaaminaya ayaa maalintii 29aad ku sugan deegaanka galmudug dhismaha galmudug oo xiriir dhow la leh dowladda soomaaliya waa cabdiraxmaan maxamuud aadan wararka telefishinka ariel